بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما أنت تاريخ طاي طومنك بش اللبات لبض كون يكوي لباتنك كالفرق السديدات كلن كيسي لبي طمنات كورمك قلها الشعب كوا بقول لحذن يؤفر أجندها كلنك وهذا الجيدين رئيس الوزراء وربحين كصاب صن وحقبت كي بقولك مع الموت حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية أنا نسعين وأجندة أدي هذا ما سنتين مدن رئيس الوزراء وحامفلة يا ما أنت إن النصيب هالشيء إن بقول مع الموت وحي عقبتي warbixintooda aan la wadaagtid golaha shacabka oo ka mas'uul ah shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba waxa laga yaabaa ra'iisul wasaaraha oo badan oo adiga hore inayna helin fursadaasi sidaasi oo kale wasiiradaada laftooda waxaan u maleynayaa horta qaarkood wasiir soo ah ay ra'iisul wasaare ku xigeeno fursadaasi uma helin boqol maalmood wixii ay qabteen in lala wadaago shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare waxaan kuu sheegaynaa hore ayaad u soo gudbisay warbixintaada iyadoo qoraal ah. Xildhibaanada way akhristeen. Waxaan rabnaa hadalkaaga inaad ku soo koobtid inta buuggaasi ku qoran oo warbixinta boqolka maalmood ah. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa baarlamaanka hore uu ansixiyey sharci doorasho ee waddanka lagu aado weliba mid keliya ma ansixinin ee laba sharci uu ansixiyey mid waxaa la yidhi 2022-ka doorasho qofi cod aha lagu aado kii asag ahaa dowlad goboleedyada yidhi waqtigan xaadirka sababo badan oo jira daraaddeeda doorasho laguma aadi karo haddana baarlamaanka kama caajisin kama hor imaan baarlamaanka waxay yiraahdeen haddii maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto doorasho dadban oo u eg tii 2016-ka doorasho in lagu galo haddana baarlamaanka waajibaadkii dastuuriga uu lahaa ayuu ka gutay wixii doorasho ku saabsan annaga dhinaca annaga way ka soo dhammaatay waxaa looga fadhiyaa xukuumadda iyo dowlad goboleedyada heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey heshiiskii doorashadii dadbaneed ee baarlamaanka federaalka uu ansixiyey fulinteeda loo fadhiyaa sidaa daraaddeed wax doorasho ku saabsanna warbixintaada inayna ku jirin ayaan kuu sheegaynaa mudane ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble soo dhowow بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قدومي قولها شعبك مدن محمد مرسل عبد الرحمن قدومي كحيينك مدن عبد الولي الشيخ إبراهيم مدي قدومي كحيينك لبعض مدن مهد عبد الله عود اللي بعنا ده شرفت له قولها شعبك بهذا صحافة ده مدني علي مروين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقو هرين وحان وقو مهد علني يا قدونك قولها الشعب كيو اللي بان هذا شرفت له إن إي أو قلاتين إن آن إذن هر إما دو سي آن وربحين كوبان إذن كاكسي وحيا به إي قب صومي حكومة دا بغل كي مال موت إلا صودا في برنامج كي حكومة دو صوبان ديكتي قولها الشعب كي bishii October 24-keedii 2020-ka wuxuu saldhig u ahaa qorshe hawleedka xukuumadda oo ay soo diyaariyeen golaha wasiirada markii ay waajibaadkoodii guda galeen barnaamijkii xukuumaddu wuxuu qeexayay arrimaha hortabinta u leh sida dardargelinta doorashooyinka sugidda amniga guud ee dalka gaar ahaan amniga doorashooyinka horumarinta cadaaladda
dib u heshiisiinta dowlad wanaagga la dagaalanka musuqmaasuqa kobcinta dhaqaalaha tayeynta adeega bulshada iyo xakamaynta masiibooyinka sida caabuqa COVID-19 ayaha abaaraha iyo fatahaadaha barnaamijkii ay xukuumadda golaha sharafta leh u soo gudbisay wuxuu ku qotomay qorshe 100 maalmood oo hortabin u leh xukuumadda buugyaradii liidin qaybiyey waxaa lagu soo koobay waxqabadka xukuumadda ee 100 maalmood ee ugu horreeyay waxaadna ka heli kartaan qoraallo faahfaahsan oo ka hadlaya tallaabooyinka aan qaadnay si looga dhabeeyo higsiga iyo himilooyinka shacabka soomaaliyeed qorshaha 100 maalmood waxa uu ku salaysnaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka gaar ahaan waqtiga lagu jiro ee xilli doorashadka ah kaasoo u baahan karti iyo dadaal dheeri ah xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin si loo fududeeyo wada shaqaynta hay-adaha dowladaha iyo la xisaabtankooda waxay xukuumadda wasaaradaha u qaybisay 4 tiir oo kala ah 1 tiirka siyaasadda loo dhan yahay oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha halbowlaha u ah taabogelinta hannaanka dowladnimada ee dalka iyo arrimaha siyaasadda 2 tiirka horumarinta dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin wasaaradaha ku shaqada leh wax soo saarka iyo horumarinta dhaqaalaha 3 tiirka amniga iyo cadaaladda oo ay hoos yimaadaan wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh ammaanka cadaaladda 4 tiirka horumarinta arrimaha bulshada ay ku urursan yihiin wasaaradaha bixiya adeegyada bulshada isla markii ay xukuumaddu howlgashay waxa ay golaha wasiiradu yeesheen banbax 3 maalmood ah oo ay ku qorsheynayeen howlaha la qaban karo 100 maalmood ee ugu horreeya ee ay ku egtahay maanta oo ay tahay 10 bisha February 2021 xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin si aan u xoojino isla xisaabtanka daahfurnaanta maamul wanaagga waxaan wasiir kasta la galay oo la saxiixday ahdi ay ku jiraan dhammaan howlaha ay ballan qaadeen in ay wasaaradahoodu ku hirgeliyaan 100 maalmood gudahooda tiir kasta waxii uu u qabsoomay waxa ay ku faahfaahsan yihiin buugyaraha hortiina yaallo oo hore laidinkugu qaybiyey sidaa darteed ma rabo in aan waqti idinkaga qaado laakiin waxaan rabaa inaan si kooban ugu bidhaamiyo kow tiirka horumarinta dhaqaalaha horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah xukuumaddu waxay ku guuleysatay kordhinta dakhliga tusaale dakhligii ka soo xarooda degada muqdisho wuxuu sare u kacay 7 milyan ayaa la qaadi jiray bisha November waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600 taasoo noo suurtagelisay inaan sii joogtayno xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada xukuumadda waxay dardargelisay nidaam deyn cafiska iyadoo fulisay dhammaan bartilmaameedyadeedii looga baahnaa xukuumadda waxay dardargelin ku samaysay horumarinta heshiisyada ganacsiga ee laba dhinacaha ah kuwa gobolka COMESA heshiiska dalalka Afrika ee ganacsiga xorta ah iyo kuwa caalami ee ugu horreysa hay'adda ganacsiga adduunka WTO xukuumadda waxay xoojisay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha gaar ahaan wadooyinka isku xira magaalada Muqdisho gudaheeda jidka weyn ee u dhexeeya Muqdisho Afgooye iyo kuwa kale tiirka labaad oo ah tiirka horumarinta arrimaha bulshada xukuumaddu waxay sii waday bixinta adeegyada bulshada iyo ka hortagga aafooyinka waxyaabaha lagu guuleysana waxaa ka mid ah ka hortagga la tacaalidda iyo u diyaar garowga masiibooyinka sida caabuqa COVID-19 anyaxa abaaraha iyo fatahaadaha xoojinta isdhexgalka bulshada nabadda iyo dib u heshiisiinta iyada oo loo marayo horumarinta isboortiga oo u dambeeya tartankii ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo nabadaynta beelaha soomaaliyeed ee colaadda dhexe yaalleen dhammaystirka istaraatiijiyada qaran ee shaqo abuurka diyaarinta qorshaha ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka 30% ay ku yeelan doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo baarlamaanka 11-aad 3 tiirka amniga iyo cadaaladda wuxuu xoogga saaray hirgelinta qorshaha kala guurka amniga qaran kaas oo u gogol xaaraya horeyn dhammaystiran oo dalka ka dhacda iyo dhammaystirka hannaanka cadaaladda iyo garsoorka waxaana ka mid ah
xukuumadu waxay furtay inta badan wadooyinkii xirnaa ee magaaladan aan ku noolnahay ee Muqdisho, taas oo culays ku ahayd dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada caasimadda oo aad markhaati ka tihiin. Tababaridda, qalabaynta iyo howlgelinta ciidamada ka hortagga walxaha qarxa, qaabaynta qaab dhismeedka hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaa kaloo ka mid ah diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021. Xildhibaanada sharafta leh, madaxweyne mudanyaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo degenaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysanaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wadaagsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalidu waxay tiraahdaa uguna mahmahayaa nin aan ku furi doonin iyo ku rarin, marka waa inaan ilaashannaa amnigeenna. Afar, tiirka siyaasadda loo dhan yahay, waxaa nooga qabsoomay howlo hortabin u leh xukuumadda ay ugu waaweyn yihiin dardargelinta arrimaha doorashooyinka, dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay gaalkacyo galmudug, haddana wejigii ugu dambeeyey laga dhaqangelinayo magaalooyinka kale oo ay ka mid tahay Samareeb, xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, ka qaybgelinta bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanyaal iyo marwooyin, sidii aan hortiina ka ballanqaaday xukuumaddaydu, waxa ugu weyn oo ay marxaladdan laga sugay waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah. Waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin la isku raacsan yahay, waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn isla markaana u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay. Waxaa maragma doonta ah inaan safarro ku tagnay dowlad goboleedyada qaar inta shir oo aan la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, siyaasiyiin kale, bulshada rayidka ah, si aan isugu soo dhaweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka. Sida aad ogtihiin, iyadoo laga ambaqaadayo go'aanadii hordhac ahaa ee lagu gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2, iyo 3 laguna soo gunaaraday magaalada Muqdisho 17 Sebtembar 2020, waxaa golaha wadatashiga qaranku ku heshiiyeen mabaadii guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiskaas waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26 Sebtembar 2020. Habraacyada heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada haweenka, iyo in doorashooyinku ku dhacaan waqtigooda. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1 Oktoobar 2020 soo saareen habraaca iyo muhiim ah u ah dhaqangelinta doorashooyinka, kaas oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka, idin sheega asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hanan u gaar ah doorashooyinka Soomaaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka wax dooranaya iyo degaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin marka loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-17, taas oo gogol xaar u ah in hadduu Alla subxaana wa tacaala raalli ka noqdo 2025 ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Iyadoo duruufo adag lagu jiro, isla markaana aan ogsoonahay waajibka gaarka ah ee naga saaran in aan doorashooyinku ku dhacaan waqtigoodii, waxaan qaadanay tallaabooyin ku qotoma hirgelinta heshiiska 17 Sebtembar 2020. Si loo fuliyo heshiiskaasi, waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal, annaga oo magacaabnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga maamula ee doorashooyinka heer dowlad goboleed, iyo guddiga xallinta khilaafaadka. La tashiyo ballaaran kadib, waxaa noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal, kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo, iyo ay xukuumadda magacaabdo
kuwa maamulay doorashooyinka Soomaaliya Soomaaliland banaadiriga iyo gudiga xalinta khilaafaadka xukuumadu waxay kala dejisay qorshaha amniga doorashooyinka iyo miisaaniyadii loogu talagalay in lagu fududeeyo habsami u socodka doorashooyinka waxyaabahaas oo idil waxay muujinayaan sida aysan marnaba xukuumadeedu uga gaabin in dalka hore loo dhaqaajiyo la xoojiyo dhaqanka dimuqraadiyadda ee aan ku heshiinay lana joogteeyo dhaqanka qor isku dhiibka ah ee ay Soomaalidu heshiis ku tahay xildhibaanada sharafta leh mudanayaali marwooyin 6 bishan February waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda idin faahfaahiyay dadaalladii ay dawladda federaalku ku gashay in ay wadanka ka qabsoomaan doorashooyin xilligoodu ku qabsooma isla markaana uu idin la socodsiiyay tanaasulaadkii iyo dulqaadkii ay dawladdu muujisay si ay u qanciso cid kasta oo wax tabanaysa sida la socotaan aniga iyo xubno ka mid ah xukuumadeedu waxaan safarro shaqo ku tagnay dawlad goboleedada qaar kood annagoo kulamo la tashiyay la yeelanay madaxweynayaasha dawlad goboleedada Koonfur Galbeed Puntland Galmudug qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoganka bulshada rayidka kulankii ugu dambeeyay ee Samareeb 4 madaxweynaha jamhuuriyadda ra'iisul wasaaraha madaxweynayaasha dawlad goboleedada iyo gobolka Banaadir waxay ku bixiyeen dadaal aan la soo koobi karin iyadoo ay dawladda federaalku ay ka muujisay tanaasulaad badan waxyaabihii la isku hayay hadaba waxa laga maarmeen in si daacad ah looga wada xajoodo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la gaaray 17kii September 2020 xildhibaanada sharafta leh mudanayaali marwooyin waxaan soo dhaweynayaa dadaalada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka anigoo xoojinaya shirkii wada tashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda in la qabto 15ka bishan February ugu dambeyn waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa hore ayaan doorashooyin u soo qabsannay innaga oo intaan ka Italiya maanta waxaan haysannaa dhammaan aqoontii kartidii niyadii aan doorasho ku gali lahayn sida aan hortiina hore uga ballan qaaday waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah xukuumad ahaan waxa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan xalaal ah la isla wada ogol yahay waxaan hortiina ummada Soomaaliyeed uga cadeynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabado ah ay noo horyaala ka wareejino fududeyno cidda u xilsaaran u madax bannaanaato awood siino guddiyada doorashada iyo hay'adaha kale ee shaqada ku leh waxaan ku dardaarmayaa isku duubni walaalayaashii Soomaalida iskaashi wada shaqayn wanaagsan waxaan ku dardaarmayaa idinkala dardaarmayaa walaalaha xildhibaanada ah in qof kasta oo muwaadin ah kaalintiisa ka qaato marxaladdan kala guurka ah waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maqan cadu